ايوه بسم الله وكفى سلام الله عليكم يا مروين دعالله ادونك ميل والبو اكا جوكتان كسو دوادة ورباهين تا اس ام سي او توس اذن كاكسو تبينيسا عاصمة بوكريس ودن كرومانيا نينكي دلي اساق قرو باريطان انكو سميني فافاهين دما يستران ايام كسو اغاني أدانا هي ورباهين تا اس ام سي هبدأ أيان إذن سين كرنا أخبار تاسي هدي إلهي أكرر علي نقضو هذا الرياجي سوغان لياشا صوماليات أما سوغان يهندا أي شاقان وحوها دي قبني آدم كمدوغو مرو صوت داهرة ولقا دي قبني آدم كايسكا إلالي صوماليو تاسان كو شاقيا ولا ليال فافاهين تان وحيو باهان تاي وحير إنا وقت قلينو أن كلا دق دقنو سلو أجادو يعني قابك شرقولك إساق قرو لقود دلي وقود عيبا قرت النينك الدلي إساق قرو قنع سدها وين أي قود شاي قرأ ديقل إيا مريفلي قوم يدى مايلان نينك سيوحا اللي يرادا عبد القادر أبوكر أحمد أيا اللي يرادا وهذا قعانت اللي قوهي نينكان وحا أكسو جيدا صومالي وقبيل كآد بي قد نيسا هيبتا باشا عير هبر قدر أيو كسو جيدا سيلو وقلنا وحا كل شيء قبل كشاب الله هوسي أيو كل شيء وعددكي شاب الله هوسي مركي اللقب صدي اللقب دليوا إسباري استياشو أي كل دلين هبدا آن دين لها الله يو هيركيسو حي دقيهين طب الله شيخ إبراهيم meel la yiraado oo ku taala siinka dheer iyo sarkuusta ceelasha biyaha agteeda gobolka shabeelaha hoose ee Mailand ayay waalidkiisi iyo qoyskiisi ay degan yihiin ku nool yihiin intaas hadaanu fahmnay qaabka dilka u dhacay marka aan ku noqon doonaa iyo wixii dhacay ee muranaadkaasi ayaan eegi doonaa ninkan sidee baa lagu qabtay markii dilka uu ku fuliyay Isaaq Garow marka Isaaq Garow uu xabada wadnaha kaga dhuftay hal xabu ku dhuftay oo geeriyooday yaani ninkan uu cararay wiil uu dhalay Isaaq Garow oo macaarkayse najax adeer u yahay gudoomiyihii hore ee gobolka shabeelaha hoose ahna wasiirka dawladda Mailand hadda ayaa qayliyay meesha waxaa taagnaa ciidamo balaysa iyo military waa aagga talaax waay imaam shaafici agteed ciidamada balayska uma uusan qaylin wuxuu u qay la dhaansaday militaryga wuxuu yiri ninkaasi ordaya militaryow aabahay ninkaasa hadda dilay ninkaasi aabahay buu hadda dilay militaryow ii qabta ii qabta wiilka saasuu ku qayliyay militarygii ma qabteen markii hore markaasay ku dhaqaaqeen istaag bay dhaheen markuu diidayna lugta ayay xabad kaga dhufteen ninkan markii uu dilayay Isaaq Garow ninkan hadda wax dilay ee cayirka ah ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Abuukar Axmed wuxuu watay bambo gacmeed iyo baskoolad 15 qaad ah ayuu sitay baskoolada 15 qaadka ee bambada ayuu ku soo weeraray Isaaq Garow bambada ma uusan ridin wuxuu ku dhiftay baskoolada hal xabbu ku dhiftay wadnaha ayuuna kaga dhiftay waana uu geeriyooday ganacsade Isaaq Garow ninkan markii militaryga ay qabteen isagoo dhaawaca isla markii booliis ayaa yimid military kala yimaaday baabuur meesha lagu qabtay aan ka dheereyn falka dilka uu ka dhacay markaas ku sugaayay oo ciidamada mahad salaad nisa ahna meesha iyagoo raba inay dafaan isla markii way yimaadeen waxay dheheen ninkan gacanta naga soo geliya annaga baareyna militarygii waa uu ka diiday muran baa dhexmaray hadda militarygu uu hubaysan yahay xabad laguma ridi karo waa ciidan dowladeed si looga furfuraa la waayey
ملتريجي وين كحيان وحي جيان صلديقة دجمدة هضن الجبل كبنادر أيه قاعد كل دجلهن عيركع دلي ساق جرو عبد القادر أبوكر أحمد اللي يرادو ماشى سيجيين نمنكي نبات سجدة هبر قدرت أها ما هتصلات صاد دلي صلديقي هضن أيه وجد بيمادين أو وحي يرادين قعنتا أنا لقيت جليو أنا قاعد بارين نكان saldhiga degmada hodan waa uu ka diiday wuxuu yiri gacanta ma idin gelinayno haddana ninkii waa la gudbiyay military-gi mar hadii hodan looga dabay imaaday arkeen waxay u gudbiyeen nabad sugida weyn CID-da ayay geeyeen CID-da ayay haddana nimankii mahad salaad uu soo diray oo uga dabay imaadeen xabar gudirta aha waxay dheen iyagoo kaararka nisa wata nagu wareejiya gacan ku dhig laha anaga soo baareyn waa inaad erkood CID-da way diiday haddana markii kadib isla maanta waaya saacada ka hor muranka dhacaya Abuukar Cabdiqaadir Abuukar Axmed waa la kaxeeyay waxaa la geeyay saldhiga Waliyow Cabde oo ku yaala degmada Yaqshiid ayaa la geeyay markii meesha la geeyay waa meesha ugu dambeysa ay kala baxeen marka military-ga markay meesha ku simeen way ka tageen nimankan meesha ay kala soo baxeen gacan ku dhig laha markay kala soo baxeen la ogaaday oo intaa soo muranana saldhig walba ay leeyihiin hana loo dhiibo markaasaa marka afar sarkaal oo u dhashay digil iyo mirifle loo soo diray si saraakiishaasi ay u xaqiijiyaan ninkan in aan lagu bedelin nin maskiin oo wadada maraya gacan ku dhiglahan in aan lagu bedelin sawir ay ka soo qaadaan xaaladiisa ay taaka ula socdaan bacdama ninka uu yahay nin cayr ah dilka geystay yacni ninka la dilayna digil iyo mirifle uu yahay ganacsada weyn uu yahay sidoo kalena la soo adeegsaday ninkan ay cabdahay ragga daba joogaana ay yihiin niman tuutaha dowladda wata oo nisa sheeganaya haddaba ninkan ayaa soo diray isaaq garow maxaa loo diray ninkan dilka geysanaya lacag intee le'eg ayuu ku fuliyay dilkan intaasna waa ku sheegayaa ninkan adduun dhan $1,000 ayaa waxaa lagu siiyey dilka isaaq garow inuu fuliyo mishimo horena horey u fulin jiray waxaana lacagtaasi soo siisay ganacsato u dhalatay beesha habar gidir ayaa soo siisay waliba $1,000 hal jeer lama siinin laba jeer ayaa la kala siiyey sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso sirdoonkeeda baaritaan dheer kadib laba jeer xataa looma tuurin deyn xag ka qaada ma ahayn farasaara looga dhigay laba jeer ayaa kunkaasi dollar uu ku dilay saaq garow la soo kala siiyey warbixintan cid dambo aad dib aad u weydiinaysid male ilaahay baa noo fududeeyey waa soo xaqiijinay kadib shaqadiina ka qabsada idinka laakiin dilka siduu u dhacay anagaa kuu sheegayna labadaasi jeer kunka la kala siiyey ayuu shaqadan ku qabtay ninkan dilka geysanaya iyo habar gidirta qabiil ay isugu yimaadaan laakiin isku shaqo ma ahan ninkan wuxuu ku shaqaystaa mashiinada dilkooda fulintooda shaqaalo waa nimankan ganacsatadana laba arrin bay u dileen isaaq garow baraawe dekeddaasi dhismaheeda guddigii loo sameeyey ayuu ganacsatada madax u yahay isaaq garow loo doortay sidoo kalena shirkad la yiraahdo af soomaaliga marka lasoo gaabiyo IAG oo uu leeyahay ninkan ama af ingiriisiga afka qalaad IAG kambani la yiraahdo oo ka shaqeeya dekedda Soomaaliya qaabilsana dhismaha xalane oo beesha caalamka ay degan tahayna qandaraas kula jira oo in badan qandaraasyada waaweyn qaata dhaqaale waaweyn ku dhifta dhismayaasha Soomaaliya laga fuliyo ayuu ninkan lahaa mas-uulna ka ahaa ay ku jiraan ganacsato kale oo Soomaaliyeed kambanigaasi
إن لقى لو ريجو ماش وكبحه مركز كدبنا دم الجديد هبر قدر إيه قعنت كل دكتور قندراس كاسي لقالها سي بدن ماش وكسو قلعيو نين كان سيداسا اللود لي محال اللود لي لبس يابوت تنسدحاتنا ودقلي مرفلي كو ده كده براوي وانكو قول علينا يا ده كده براوي قنع ستدي لوح الساري ادقلي مرفلها ده كده سو هبر قدر لفتا قرين اي كلا كلا انتي ده كيل هاد ده كور ان ده عبد او كجرو اي كل دهين انقاكو الالينينا صاحبه وشبه لده هو سد كده وحنا قسي وكدي دي مركاد الالينيسان ايدوكو ما ايقاحني كوسكوسنتيين سقال بلود با كل لاتين سقال بان كل شيء اسكو قوبل منهين مركو يري مركز كدب ايا قدومينتان ايا دقال كان ايا وحي برا وكدح ايا ودن مركز ايا بلودان ايا بيمال كان لحسوق ايا ايدقلي مريفلها هذا با ده كده براوي اسمه هذا قد قي الله ساري جنع ستضع هايت ادقلي مريفلها بعدما براوي اللودي ده ادقلي مريفلة قفان هاين انو حكويش يعني هوي اللودي ده جنع ستضو ده اولا يري الدكدين هوبية يرلستا انقنا الدكدين انلسانينا نين كان سيداس اللودي لي سيدقلي مريفلة عقودة انا اسكو تاقن ايوه كان بنيغان او مال كبادن صغلا او لو صغابيو اي A.G. أو دكتة مقدشنا كهول قلا درادة كمبني جالس سد أسأل لود دلي نكان الله رحمك نكان دلك جايستي وأكوسو علنا إستانبي إيجل وأكسينا إيجو أكوسو علنا هذا بن نكان دلك جايستي ما دلك أنا أقوله رأي عير كأه إساق جرو معنيه دلي هذا مايا نكان وحوره ودلي maalintii talaadada ahayd live ku waxaan idin kugu sheegnay in nin nabadoon beesha jilible digil iyo mirifla u dhashay mailand raadarka daynila lagu dilay kadib markii habar gidir uu ka diiday in uu mucaarado maamulka lafta gareen sidaasan idin sheegay nabadoonkaasi waxa la yiraahdaa nabadoon salaad ali wait ayaa lahaa wuxuu ka soo jeeda beesha jilible waa digil iyo mirifle waa qoomiyadda mailand waxaan aan idin sheegay inuu ku yiri abdalla deerow oo wiilkaygi ah ayaa disheen markii dastuurka uu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay ya haddana lafta gareen inaad disheen baad doonaysaan inaan nidaam yeelanaa noo diidantiin waa wiilkaygi lafta gareenna ma mucaaradayo waa hoggaamiye fiican buu ku dhahay baan idin dhahay nabadoon salaad ali wait oo habar gidir ka wardiiday ayuu ku dilay wiilkan hadda dilka geysanaya raadaarka degmada daynila gobolka banaadir hadaba inuu dilka geystay maxaa daliil kugu filan ilaan adduunka i tuso i taabsi ayaa lagu dhaqmaa ninkan lacag baa lagu siiyey nabadoon salaad ali wait inuu dilo nabadoonka jilible sida hadda saaq garow lacagta loogu siiyey oo kale markii dilka uu ku fuliyay nabadoonka jilible raadaarka uu ku dilay wuxuu damcay in moobeelka nabadoonka uu qaato wiilkan xayirka ah moobeelkii markuu dilay waay nabadoonka markuu dilay moobeelkii soo qabsaday moobeelka markuu soo qabsaday haddana wuu ka shakiyay uu iska dhigay laakiin nabadoonka moobeelkiisi wuxuu ahaa moobeelada qofkii sidaa u qabsada wejiga ka sawira sida lagu ogaan doono inuu isagu dilay